كلن تون أكشن دا كتيفي وحكوسه قد بنا يا ورك الصومالي قد بدن قيبت أنكو أجد دنا أجو ووين دولة إثيوبيا أصل لما فلانا أجح عريسا هشيس مصر إيه الصومالي أبي ورك وح شيء جيان إنه يري من الباب كلا أوه ورح يوجن أو تبا قلق الحيوجن لك كلن طي أفرت أن يسدي دي جوان iyo sidoo kale soomaaliya iyo ballaarinta ku saabsan saldhigyada masaaridu ay ka samaysanayaan soomaaliya warbixin ayaan kula wadaagi doonnaa siciidani wararku waxay sheegayaan in dawladda etoobiya farreen culus ay la wadaagtay xogta qorshaha abi uu ka doonaya maamul goboleedyada iyo sidoo kale guud ahaan siyaasiyiinta madhabbaasa in xubno ka socda maamulka buntland ay tageen magaalada adis ababa ee dalka etoobiya ganacsatada muqdisho go'aamiyey

kadib maalmo muqdisho ay u kala xidneed shirar deg dega ooay furanayaan kuu soo gudbi doonnaa iyo qodobka doodda dawladda soomaaliya ma la dhihi karaa go'aanno jilicsan ayay ka qaadatay etoobiya qaybta commintyga noogu soo qor aragtidaada waa jimco daawadayaal waana lix iyo tobanka bisha agosto labada kun iyo afar iyo labaatan u diyaar garooba qodobada aan dulmaray oo faahfaasan qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya dowladda etoobiya waxaa laleeyahay si lama filaanah ayay uga carootay ugana naxday weliba heshiiska dhex maray masar iyo soomaaliya ee arrimaha militeriga ra-isal wasaaraha itoobiya ayaa isugu yeedhay golaha amniga qaranka etoobiya siday muujinayaan warbixinno deg degoo hadda soo baxay kulankaasi wuxuu ka sheegay inay ku furantay furun ay adag tahay inay xajisay itoobiyaanku aba inay iska xajiyaan abi ayaa yidhi waxaan nugu furantay furun weyn waa inaan qaadnaa tallaabo deg dega sidoo kale waa inaan muujinaa go'aanka ku saabsan ajandaha iyo aragtida itoobiyaanka ee ku saabsan xoojinta qodobada qaar taas ayaa noqotay arrin lama filaana golaha amniga qaranka ayaana go'aamiyey in xuduudda soomaaliya la geeye ciidanka ugu badan ee etoobiya hubka ugu culus ee itoobiyaanku leeyihiin iyo sidoo kale inay qaadaan dhowr tallaabo oy u arkaan go'aannada halista ah ee etoobiyaanku ay la kulmayaan haddii misaaradu isku ballaariyaan gudaha soomaaliya heshiiska masar iyo soomaaliya ayaa ahaa heshiis militari aba difaac oo dhex maray labada waddan ka sokow inay ku biirayaan ciidanka admis waxaase ka xoog badanaa la leeyahay heshiiska dawladda soomaaliya iyo dowladda masar ay wada galeen ee arrimaha difaaca kaasoo loo arko go'aan lama filaan ku noqday dowladda etoobiya dhanka kale afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee etoobiya nabiyu tadl waxa uu sheegay in etoobiya ay sii wadi doonto xoojinteeda dadaallada diblomaasiyadeed ee lagu xaqiijinayo inay hesho marinbadeed laysku hallay karo wuxuu soo hadal qaaday wadahadalladii u dambeeyey etoobiya iyo soomaaliya ku dhex maray magaalada ankara ee dalka turkiga isagoo sheegay in etoobiya iyo soomaaliya ay isku afgarteen in wejiga saddexaad ee wadahadalka la dadejiyo lana qabto afhayeenka ayaa sidoo kale waxa uu sidoo kale ka hadlay howlgalka nabad ilaalinta ee midowda afrika ee soomaaliya waxaana uu sheegay in etoobiya ay si dhow ula socoto xaaladda soomaaliya nabiyo tedl ayaa sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in dalalka hadda ciidamadu ay ka mid yihiin admis ay ka mid tahay etoobiya iyo danayayaal muhiima ooy tahay in lagu tixgeliyo aragtidooda iyo tabashooyinka ay qabaanna ay tahay in markaasi la qaato si loo fududeeyo ayuu yidhi si habsami leh howlgallada loogu wareejinayo howlgalka admis ee beddelaya waxaa kalooo muujiyay sidaa etoobiya u aaminsan tahay in ay markaasi haydaha ay qusayso ay ku jiraan midowga africa iyo qaramada midoobe ay tahay inay hubiyaan sida uu yidhi talooyinka lagama maarmaanka ee dhammaan dhinacyada ay qusayso ooay ku jiraan dalalka ku deeqay ciidamada admis soomaaliya sidoo kale waxauu yidhi in si taxadar leh ciidamo cusub loogu diyaariyo si ee looga fogaado isfaham la'aan aan loo baahnayn iyo sidoo kale xiisad lamafilaana oo gobolka ka qaraxda warkan ka soo baxay etoobiya ayaa yimid maalmo oon ka dib markii dowladda soomaaliya ay dawladda masar heshiis dhinaca difaaca kula saxeixatay magaalada kaahira taas oo labada madaxweyne ay tilmaameen in uu yahay تلاب مجيمة أو كر لوجو قاضي أبنجا يسدو إيه كله اللي ده قبلك وأنا أرنت والولك يو إيه ولا هو جو دولة دا إيطاليا كده مركي سلم أي أم قشري إن ااا آه هشيس دفاعي ودا جلين دولة دا سومالية يسدو كله دولة دا مصر تحسن نقطي مد أبي أفرتني يسدي دي ساعة أقو ضبي ساق قاضي تلابوين لما او دك warbixinadii ugu dambee waxay hadda muujinayaan in sidoo kale ay jiraan iskudayo waaweyn iyo sidoo kale go'aano etoobiyaanku ay ku doonayaan in xuduudda soomaaliya ay ku xoojiyaan rabitaankooda maalintii shalay aheed saad la socotaan daawadayaal magaalada godey ee gobolka shabeelle dawladeegaanka soomaalida waxa tegey taliyaha ciidanka xoogga dalka juula ninka lagu magacaabo iyo sidoo kale hogaamiyaha dawladdeegaanka mustafa moxamed cumar cagjar saraakiilka leh ayaa sidoo kale tagey goday waxay ka dhagax dhigeen saldhig ciidan oo deg deg loo dhisayo sidoo kale taliyaha militariga ayaa u gudbay magaalada feerfeer ee xuduudda gobolka hiiraan halkaas oo sidoo kale ka dhagax dhigay saldhig kaloo deg dega sida wararku sheegayaan etoobiyaanku waxay hadda xoojinayaan aragtidooda ku saabsan arrimaha soomaaliya gaar ahaan xuduudda etoobiya xoog iyo xeelad iyo xisaab intaasba waxay ku doonaysaa inay ku hesho bad midday ku weysana midda kale ayay ku tijaabinaysaa soomaaliya dowladda soomaaliya ayaa looga baahan yahay inay qaaddo tallaabooyin waaweyn oo arrintan looga jawaabayo marka la qiimeeyo aragtida abiid iyo fikirada kaldan aba guracan ee u qaadanayo ee ku saabsan arrimahan lama oga xaalku meeshu ku biyo shuba doono iyo xiisaddu meeshay ku dhammaad doonto waxaase muuqanaya iskudayada qaar inay fishilmi doonaan marka la qiimeeyo madax adeegga abii iyo sidoo kale fudeydka uu ku wajahayo arrimaha soomaaliya iyo duulaankuuu ku soo qaadayo taasoo loo arko gardarro cad ooaan geed loogu gabban dadka soomaaliyeed ayaa fahamsan aragtida abi ee qar iskatuurnimada inaysan inuusan ku liibaani doonin siday yi aaminsan yihiin taasi ayaa ka dhigan inay jiraan iskudayo agandayaal iyo sidoo kale go'aanno muhiima in dawladda soomaaliya maanta ay qaadato uga beddelayso aragtidii hore dadka soomaaliyeed ee arrimahan u dhundulel aba falaqee ayaa aaminsan go'aannada ka soo baxaya dawladda soomaaliya inay aad u jilicsan yihiin loona baahnaa go'aanno cadcad inay ka qaadato dawladda soomaaliya damaca itoobiya fariimo culusnaay markaasi ku wajahdo etoobiyaanka taasi ayaa ah go'aanka kali ee looga adkaa karo madax faluuq ninka qaba ee la yidhahda abiy axmed cali abi dadka etoobiyaanka oo sii kale irdhoobaya ayuu doonayaa inuu isugu soo celiyo qodobkan ku saabsan dekad aad leedihiin iyo saldhig militari oo ciidankiinnu ka hawl galaan ayaan idiisoo wadaa ee ila shaqeeya dadka itoobiyaanka waxay aaminsan yihiin inay aragtidaasi tahay midda kaliy oo lagu miday karo aragtida etoobiyaanka malaayiintan ayuu ay mar walba ku sheegaa inaysan badla'aan ahaa karin waana qodobka hal abuurka uu uga dhigayo dadka sii kale fogaanaya etoobiyaankaqadhda إسلا وركاس كاس ورر أدو بود لان سعيد عبد الله داني هيا ورركو شيغا يان إن أي توبي أي أسو در تفرين إسوغنا أو وفتي أو ديري مقالة دا أدس أبابا إيه سعيد دني ورركو وحي شيغا يان إن دولاد عروس أيوغا تميت لانا وداكتاي قرشة أبي أو دوني إن قدها سوماليو كسامي ما مولك داني أيام ما مكوهر سيان لح لح اللهين أو تاقيري دولاد أي توبي وحنو للان سعيد عبد الله داني دولان كي iyo warka dawladda soomaaliya taasoo ku sheegay in warka soomaalida loo sheegayo ee ka soo baxaya dawladda soomaaliya uu yahay war dhalanteeda oo aandhegaha markaasi loo e a oo aan loo dheganuglaa karin saciidana ayaa si markaasi aan leexleexa lahayn u garab istaagay hogaamiye abi axmed cali taasna waxay ka dhigan tahay xiriirka ka dhexeeya adis ababayo garowe oo aad u xooggan hadda madaxweynaha buntland ayaa lasoo waranayaa in wasiirro uu ku jiro wasiirka maaliyadda uu u diray magaalada addis ababa ee dalka etoobiya cid ay la kulmeen iyo fariintay wadeen faahfaahin lagama helin inay wafdigaasi bxeen ka baxeen garowe tageen adis ababa ayaasenaloo xaqiijiyey siday wararka garowen aynu ka helnay ay muujinayaan wxku soo kordha dib aan ka egi doonaa dhanka kale ganacsatada muqdisho ayaa go'aamiya in la xiro suuqyada ugu waaweyn ee magaalada muqdisho sida suuqa bakaaraha suuqa xamarweyne suuq bacaad suuqa madiino iyo sidoo kale guud ahaan goobaha muhiimka taas waa caqabad weyn waana furun kale oo xasan sheekh ku furay dawladdiisa dad badan ayaana markaasi is weydiinaya sababta arintan laga baaqso karay loo dadejinayo haddaba daawadayaal sida ay muujinayaan warar deg deg oo hadda soo baxaya ee warkii ka soo baxa wasaaradda maaliyadda ee ahaa canshuur kordhin deg dega in la sameeyey oo lacagaha markaasi

ay ku yeesheen magaalada muqdisho waxay kaga hadleen caqabadaha ay sheegeen inay ka heestaan dawladda ganacsatadan oo badeecadaha kala duwan dalka la yimaada ugana soo degaan dekeda muqdisho ayaa sheegay in la soo rogay canshuura xaddaafa haddii dowladda u dhegan nuglaaweyso dekedda muqdisho wax kalama soo degi doono oo waxaan u wareegi doonaa dekeda gobolada sidaas waxaa laga soo xigta qaar ka mida ganacsatada meeshaasi dowladda waxaa uga dhumi kara canshuur xaddhaafa جنا ستة أن أو سوق يمد أنا عادي هاي إن أو كده عي جدها مجال هذا مقدش يا للصورنا يا إني كسر هرجستين عن شرط عصب أيبك أو نقول إيش بقول كيف وحين كوا تجيب إيش أو قف كسته أو حيب سنية جنا يا تلمامي إني لا كل من وسير الصومالية بل صي كلا صو كل من وحنا تيجا صدق كله إن وسيركو lacagaha danabaysan ee iibka ayna bilaaban doonto bishan siddeed iyo tobankeeda qaar ka mida ganacsatada oo warbaahinta la hadlay ayaa baaq u diray hoggaanka saree dalka kulanka ganacsatada ayaa waxaa loo saaray aaa waxaa laga soo saaray war saxaafadeed waxayna ka cabanayaan laba arin oo canshuurta iibka ee lagu soo rogayo iyo canshuuro sidoo kalena horey loogu soo rogay badeecadaha uga soo dega dekedda magaalada muqdisho

maamulka gobolka banaadir iyo taliyaha qaybta booliiska guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda yebo iyo taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka macalin mahdi ayaa tegey goobtii ay ku bannaanbaxeen yebo iyo mahdi oo warbaahinta la hadlay ayaa ballan qaaday inay hogaanka qaranka ay u gudbiyeen cabashada dhalinyarada waxay sheegeen in bajaajleyda ay kula heshiyeen in bannaanbaxyada la joojiyo oo ay markaasi shaqaystaan iyadoo aan waxba sharciya la weydii doonin ilaa inta laga xallinayo cabashadooda ciidamada traafikada ayaa laga markaasi qaaday jidadka muqdisho kuwaas oo bajaajlayda weydii jiray leysinka hadda laga cabanayo qiimihiisa dhallinyaradan ayaa ka cabanaysa in qiimaha leysinka ay dawladdu gaarsiisay saddex boqol oo doolar sidoo kalena waxay ka cabteen ganaax ay ku qaadeen ciidamada taraafikada ee jidadka jooga dhallinyarada ku shaqaysta mootobajaajta oo iska soo saaray guddi gaarah ayaa ballan qaaday inay u hoggaansami doonaan go'aankii lagu gaaray kulammadii ay la yeesheen madaxda gobolka sidoo kale bajaajleyda ayaa shaaciyey inay soo gebagabeeyeen bannaanbaxyadii socday muddo saddex maalmooda isla markaana ay hadda kadib ee shaqaysan doonaan si nabadgelyo ahna magaalada muqdisho ku mari doonaan maadaama jawaab laga sugayo madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo ah marjaca ugu dambeeya ee arrintan go'aankeeda laga sugayo taasi waxay ka dhigantaha inay jiraan iskudayo waaweyn iyo tallaabiyn culus oo la qaaday taas ayaana ah go'aanno muhiim ay tahay in wax laga bedelo wararkii ugu dambeye hadda waxay sheegayaan inay socdaan kulamo xoogan madaxweynaha soomaaliya ayaa habeenkii xal aha ku soo laabtay magaalada muqdisho soo laabashada madaxweyne xasan ee muqdisho ayaana la soo waranayaa inay tahay go'aan ku saabsan in shirar deg dega la geli doono sidaa daraaddeed in la qaadi doono tallaabooyin waaweyn xaaladda caasimadda ayaa cakirneed maalmihii lasoo dhaafay dhinaca dhallinyarada dhinaca ginacsatada ammaanka muqdisho iyo dhinacyo kala duwan oo u baahan in wax layska weydiiyo taas ayaana ah in madaxweynuhuu kulammo deg deg uu ka bilaabay arrintan xalkeeda in la galo daawadayaal waxay ku soo kordha dibaan ka eegi doonnaa oo wararkeenna dambaan ku faahfaahi doonnaa hadi alla qadaro inala jooga oo ku soo biira suldaanka t v muuqaalkan sheer gareeya haddii alla qadaro dibaanna ka eegi doonnaa wararkeenna kale in sha allah wararkeenna kale in sha allah